السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن غيرت هذا نقل حريرت أي معلومة أحسن. هل كان هو فايف ستار تي في؟ إن ما أنت وحنك هل دونا مصبيح عبدي أو لقع سومي إن إنه يما ذا مقالة ذا مقدشو. مركا شعب كصوماليد دقن مقالة ذا مقدشو أو لبا رئيس مالن أي وحي عدت ذا إنه مصبيح وكسو قيب قالوا على مسار حسن شيخ محمود ما دام حسن محمود أو شن يتوانك بشي ماي لدورتي سلسدي يتوانك بشي ماي مقالة ذا مقدشو يكون لكتين حفلة على مسار سدي يتوانك ماي أيضا لو ديدي جري شنت السنة اللي صار في محمد عبد الله فرماجو وديدي جري إن حفلات قبسدان وعليهم إنك لي راح الشيخ محمود وأن لما عامل كرة وأن معناها دقن وأخياره مركو حليه إن هل سو جارو مصبيحي هل كان هاي ماذا جارد وح كبح أنا جاب بحنينه إن قرش والبوك صوب حم مصبيحي أنا جاب بحنينه إن هكسو قيب قالوا سشرف اللي بعد سمات جوني الله سمينا هدي وكبقايو إن إيش هم حال الله سيد مضحك كل اللي سو دوي واي سشرف لا سو دوينا إن هنا كسو قيب قالوا مركو حليه هاي إن مصبيحي عبدي أردس أمه عن تميسة صوبته أه waan in aan ogolayn macnaha in Soomaaliya uu ku dhawaado in calanka Soomaaliya oo ka dhacay ee sheeg magaalada Muqdisho in oo doorasho iyo calan saare ka dhacayso waxdana kama laha Musabbiixi mana ogol inuu halkaas tago laakiin shacabka Soomaaliland ee magaalada Muqdisho ku nool oo reer Soomaaliland ayaa aad u codsanaya oo raba inuu u yimaado magaalada Muqdisho kana qayb galo xaflada calan masarka Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ay ka qayb galayaan maamul goboleedyo fara badan wufud caalami ah ee madaxda Afrika oo ka mid ah Uhuru Kenyatta وكمد يهي أن أبي أحمد وكمد يهي نكلا إسماعيل عمر جيل وكمد يهي إشاق مدحينا مصر السيسي مركا أن وضمن فربضان أو أفريكاني عرب أي إيمانا يماشا على مساركنا كقيب قلي كحالي يهي أن مصبيحي أن وحوو أركا أن سومالي أن كقيب قلو مدع على مسار كذا أصغو وحي لمتها مو من القبالة ذيكا لإسكلام يلدغي سيدي جوبلان يو قل مدوغو كلاسو إسكلام يلدغي لمتها مركا وكعرر يارد اسمو أقلو إن دت بفر بدن وحيلين وإنه مصبيحي كقيب قال عالم ساركة إن هدي أو سومالي سومالان يشين يان أو حرنم أما كيشين يان مذو لبضوا كعنت سومالي أي كجرتا مركو حلي شعب مقدشو كنول إرس سومالي حلينا دون وصل دوا دو هل كان أي ما دو هدي سومالان حرنم حلي سجون وقو سنة سنة قعمها سومالي أي كجرا مقالة مقدشة أي كجرا هدي سومالي أي مذو بسنة قعمها سومالي أي كجرا مركو حليين مرو البوا إنه يماذا ودتك أسوء دوادا oon xirir la sameeyaa in shacabka in Soomaaliyeed marka hadii oo calanka Soomaaliya meel lagu arkay lagubo in Sheikh Cabi oo calanka Soomaaliya watay oo isheegan la xiro in maxaa laha isheeg Bilal Bashaawi kalma haddii koortiga Hargeysa calanka koob Sheikh calanka Soomaaliya lagu martiqaaday maqaayad dhameed la xiray marka in gabar aan caan ku googlatay go sirirteedu calanka Soomaaliya ayaa la xiray marka in wiilal isheeg in maalin oo isheeg soo banaan baxay shaati watay in calanka Soomaaliya ayaa la xiray kalarka buluug qofka wato waa la xiraa marka waxa leeyahay inuu sabiix dhaqankaas dhaqan uma aha in wax mid oo Soomaali laan xurmo ku leeyso ma aha marka waxaas inuu wax ka bedela fiicnaa lahayd inuu waji kala sameeyo ayaa fiicnaa lahayd oo taas ka duwan marka in Soomaali iyo Soomaaliland wadad walaalo ah wadad wada dhashay wadad isku dhaqan wadad isku diina wadad isku afa marka dad meel kale jiraba ma aha dadkan waa dad kale fog ma aha dad meel kale jira ma aha wadad isku dhaw oo saaxiiban ah in xiriir iyo mid dhaqan iyo mid maxalliye Soomaaliyeed ba ka dhaxeeyo Jubuuti oo hadda oo go'day oo muddo badan ee ishee ka go'san Soomaaliya ayaa waxa la leeyahay wali beerkeedu wuxuu yaalaa Soomaaliya marka Soomaaliya iyo Soomaaliland meel kale ma jiraan Soomaaliya Jubuuti meel kale ma jiraan Soomaaliya Itoobiya iyo Soomaaliya Muqdisho meel kale ma jiraan Soomaaliya Kenya joogta iyo Soomaaliya Muqdisho meel kale ma jiraan Soomaaliya waa isku Soomaali waa dad walaal ah dad xiriir ka dhaxay waa dad aan isheeg dhaqan iyo deegaan iyo wax walba oo ka dhaxay iyo af oo ka dhaxay iyo diin marka waxa la leeyahay Musabbiix Cabdi waxbahaas faquuqin goonahaas ka dhigin ka soo qayb gal macalim saarka Xasan Sheekh Maxamuud asagana taas uu ka dhigay adeegaya wuxuu leeyahay aniga hadaan meeshaas aan tago waxay ila mid tahay aniga oo Soomaaliland xurnimadeed meel ugu dhacay oo Soomaaliland ay dhulka ku dhacday aniga madaxayga soo dhigay aan la mid noqday Axmedoobe iyo qorqor iyo ninkii ilaahay dan iyo kale aanu noqday ila mid tahay marka in dad fara badan ay isweydiinayo hadii oo saan ku sii wado oo macnaa Soomaaliland fuuq lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee Soomaa Soomaaliland shacabka kolba way faraxsan yihiin oo dib kuma qaban reer Soomaaliye laakiin ay Musabbiixi maamulkiisa hadii fuuq sii wadaan maxaa dhici doono se wax ahaan doonaan saan wax iska bedeli doonaan mase ee maamulka loo cusub iman doona wajiga iyo wajidan waji kala duwan ma iman doona waxa leeyahay isweydiin fara badan ayaa jirto in shacabka Soomaaliyeedna meel bay joogaa isku faraxsan yihiin reer Soomaaliland oo u danqada markay reer Soomaaliya dhibaato gaarto reer Soomaaliyaana markay dhibaato Soomaaliland gaarto u danqadaan oo dad walaal ah mar walba aan kala maarmin marka waxa leeyahay dhibka waxa nagu wada uu oo labada dhinac ka wada waa uu maamulka marka waxa leeyahay hadda maamulka hadda jira Xasheeq Maxamuud ee waa nin ishee qoondada Soomaaliland ee shaxta caalamka uu bixin jiray nin oo bicnaad adeeg fara badan muujinay maheen nin oo wada hadalada ishee Jubuuti meel kale markay isugu tagay diyaar oo wada hadalada ka qayb qaadanayo ahaa
ان marka waxa leeyahay maxaa dowlad farmaajo kale iyo dowladdiisi iyo qeyr iyo ku adkay jireen Soomaaliland marka hadda waxa leeyahay isku soo dhawaashada in taas way ka duwan tahay in xashiq maxmuud maadaawin in qabo oo yahay oo arimaha gudaha ku fiican yahay waxa leeyahay waxa laga yaabaa in wax badan ka bedelo in xiriirka ka dhaxay Soomaaliya iyo Soomaaliland wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa loo xir saaray Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa loo xil saaray oo ahaan doono gudoomiyaha dib u heshiisinta Soomaaliya iyo Soomaaliland marka waxa leeyahay wax badan ayaa isbedeli kara in waqtiga hadda soo socdo maadaama aan wada hadalada la rajaynayo inay dhacaan marka aan waxa iska fiicnaan lahayd inuu ka soo qayb galo calamsarka in magaalada Muqdisho ka dhacayso in maadaama wufud caalami ah iyo rag ka imaaday dibadaha iyo meel walba iyo qarmad midow ay ka qayb galayaan calamsar heer sare loo sameeyay in madax adduunka ka kala imaaday ay wada imaanayaan in waxa fiicnaan lahayd inuu musabbiix asagana ka soo qayb galo maadaama oo isheegan meesha waxa ay tahay calamsar oo kaliya laakiin inuu magaalada Muqdisho ka dego musabbiix wuxuu isku arkaa in dhibaato weyn oo Soomaaliland soo gaartay in dibdib uu dhac Soomaaliland ku yimiday in xurmada Soomaaliland meel looga dhacay iyo horumarka Soomaaliland oo daciifay iyo wuxuu u arkaa in Soomaaliland aysan waligeed xurmo helin haday Soomaaliya la saaxiibto marka in wada hadalada markay mar walba dhacaan mar walba asaga ayaa fashiliyo iyo maamuladii ka horeeyay ba waxay sameen jireen markay wada hadalada isku soo dhawaadaan ba way isku dhifan jireen ama wada hadalka ka bixi jireen si ayna u dhicin in la isku soo dhawaado marka in mar walba dagaalkaas oo iska socdo meel lagu gaareynin in waxa leeyahay maamulka Soomaaliland ka jiro in waxba uma tareyso in xashiq maxmuud oo nin qaduu nin aad u qabow oo wax badan in ka tari karo in xiriirka Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa leeyahay marka in marar far badan oo isku dayay inuu Soomaaliland soo dhaweysto laakiin in maamulka hadda jiro iyo maamulada ka horeeyba waxay culays ka dhigi jireen inaysan Soomaaliya iyo Soomaaliland isku soo dhawaan karin oo waxay ka dhigi jireen wax aad u kala fog dadka Soomaaliland oo magaalada Hargeysa iyo Burco iyo meel walba ku nool waxa laga dhaadhicin jiray in Soomaaliya ay tahay cadawga koobaad ee adduunka waxa la leeyahay hadii qof oo Itoobiya ka yimaado si sharaf leh ku soo degaya magaalada Hargeysa hadii qof ka yimaado Kenya sidoo kaleeto hadii adduun kale oo qof ka yimaado sidoo kaleeto laakiin qofkii Muqdisho iyo aageeda ka yimaado waxa laga yaabaa Muqdisho lagu xiro qof shacab ama qof fanaan hadduu ka tago Hargeysa iyo Soomaaliland waxa laga yaabaa hadduu tago Muqdisho markuu soo laabto in la xiro marka haddii qof oo isheegan waxa lagu arko bulug ama calanka ama cirka waa ka dhe lagu arko xataa waxa leeyahay Soomaaliya ayaa hoos ka taagarsan tahay waa xiraya waa aragtay in xornimada heerka ay ka gaarsiisan tahay maxaa la Soomaaliland waa tiwriyaashi iyo wax walba xir jiray culdoon waa tii xiray marka dadka qofka Soomaaliya taga ama xiriir la sameeyo xataa waa xiraya dad baad ganacsi kula oo aan laaba karno Hargeysatay karina Hargeysatagan hore laga xiraa marka waxaan dhaleen maamulka Muusebixi waxa ka bedelo isdhexgalka bulshada ha sameeyo Soomaaliya iyo Soomaaliland dad walaal ah waxba iyo kala fogeynin ha isku soo dhaweeyo hadhowna hadii oo labada hadlo leeso fariistaa doo dhaho war aniga inaan go'aan rabaa maamulkayga halii daayo taasoo kale Jabuuti way go'day hadda meel dheerna ma jirto wali maxaa lahaa qalbiyada ayaa dadka nagu ka wada xiriiro marka dhan walbaba oo Soomaaliya iyo Soomaaliland kalama maarmaan hal isku soo dhaweeyo wada hadalkan ha socdo isdhexgalkan ha socdo marka akhyaaray intaas ayaan hadalkeen ku soo gabagabeynayna maanta tan iyo kulantadeen dambe oo xiiso leh waxaan kaga tagaynaa in sidaas iyo nabadgelyo waxaan ku codsanaa YouTube-keena inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta noo saartaan 5 Star TV.